waxaa maanta maalintii labaad gashay dhegaysiga dacwadda ka socota maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo ku saabsan muranka soohdinta badda ee u dhexeeya waddamada soomaaliya iyo kiinya maanta soomaaliya ayaa maxkamadda ka horjeedisay doodeeda kiinya ayaa shalay soo bandhigtay qodobada ay ku doodeyso waxayna xoogga saartay in dib loogu noqdo heshiiskii safgaradka ahaa ee kiinya iyo soomaaliya ay kala saxeexdeen sanadkii labadii kun iyo sagaalkii dhegaysiga ayaa khuseeya oo keliyaata diidmada ka timi dhinaca kinya oo ku doodeysa in maxkamadani aanay awood u lahayn inay xaliso murankan labada waddambo waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu dhan yahay boqol iyo afartan iyo laba kun oo kilomitr oo laba jibaaran waxayna sidaas darteed soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadeyso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan shuruucda caalamigaah balse dowladda kinya ayaa su-aal gelisay awoodda ay maxkamadani u leedahay inay qaado dacwaddan oo ay sheegtay inay ka baxsan tahay xearxayndaabeedkeeda dowladda soomaaliya ayaa dacwaddan geysay maxkamadda oo ah waax garsoor oo ka tirsan qaramada midoobay sanadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii maxkamaddu waxay sheegtay in toddobaadkan oo dhan la dhegaysan doono dooda ay kenya ku diidan tahay maxkamadda islamarkaasna ay dhegeysan doonto jawaabaha soomaaliya ka bixiso haddaba xeerdhaaliyaha guud ee soomaaliya doctor axmed cali daahir ayaa sheegay in soomaaliya ay ka go-an tahay in dooda muranka soohdinta lagu soo afjaro maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda islamarkaasna la qaato go'aanada iyadu soo dejiso maxkamadda ayaa marka ay dhagaysto dooddan labada dhinac waxay go-aan ka soo saari doontaa dalabka kinya ee ain maxkamaddu aanay qaadi doonin dacwadda iyo in kale doctor axmed ayaa sheegay in garsoorayaasha maxkamaddu ay go-aan ku gaari doonaan muddo saddex bilood gudahooda haddii garsoorayaasha maxkamaddu ayu arkaan in dacwaddani ay tahay mid maxkamadda xeer ahaan u taalla waxay ku amri doonaan dowladda kinya inay kasoo jawaabto dacwadda laga soo gudbiyey oo sidaasi ay ku bilaabanto dhegeysiga dacwadda ay soomaaliya soo gudbisay sanadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii go-aanada ay soo saarto maxkamadani raxfaan lagama qaadan karo waxayna dhinacyadu ku khasban yihiin inay fuliyaan waxa ay soo saarto maxkamaddaasi waxaa la rumaysan yahay in badda ay ku muransan yihiin labada wadan ee soomaaliya iyo kinya ay dhex cegaagaan kayd shidaal oo aada u badan dowladda kinya ayaa dacwadda ka hor heshiiskula gashay sharikado caalamiya inay aagbadeedka lagu muransan yahay ay shidaalka baadhaan balse markii ay soomaaliya dacwadda gudbisay laba sanno ka hor qaar ka mid a sharikadahaasi ayaa bilaabay inay hakiyaan howlihii ay halkaa ka wadeen halka kuwo kalena ay weli sii wadaan wasaaradda arrimaha dibadda ee kinya ayaa hadda ka hor ka digtay in haddii soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda ay suuragal tahay in kinya ay ku dhacdo badla'aan maxamed cali saalax wararkastaar